shirkan jaraa'id waxa ku saabsan yahay mudaharaadkii ay qorsheysnayd birti inuu dhaco oo ay ku baaqeen midowga murashaxiinta. Sidaan la socoteen, berihan waxaa socday wada hadal u dhexeeya dowladda iyo midowga murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax la isku soo dhaweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wadaado. Laakiin nasiib darro, xalay waa lagu guuldareystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii Brito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxa la geeciidamo, taasoo ka baxsanayd balantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa dooda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweynuhu xilkiisa uu dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan in ay noqoto ishu go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye, dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo. Weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan u qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xurriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aad u xun. Sidaas darteed, madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorsheysnay biri dibaa loo dhigay, dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta kaliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa kaliya maxaan ku yidhaahdaa dadka abaabulayaasha, waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waa arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo prosesska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin waa nasiib darro runtii, madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan xurriyaadka ku qaadaan, runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Sidaas darteed, mar kale waxaan leenahay waa mahadsan tihiin dadkii abaabulayaasha ahaa, dadkii ka shaqeynayay, maxaan ku yiraa taageerayaashii, aad iyo aad oo mahadsan tihiin arrinta laga shaqeynayo. Waa arrin dhammaan masiirkeenna iyo masiirka carruurteena khusaysa. Maxaa yeelay haddii xurriyad la waayo, macnaheeda dowladnimo ma jirto waaye. Dowladnimada dhibaatadeeda hadda taalana in cidda haysa ay ku takrifasho waaye. Waana tan aan kasoo wada horjeedno. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.